asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaanu soo gaadhnay wakhtigaanu idiin soo gudbi jirnay wixii war naga soo gaadhay dhulka soomaalida iyo caalamka intiisa kale warka haddii rabbi idmo waxaa idinla socodsiin doonaa anigu maxamed cumar cabdilaahi maxamed daariqa qodobada ugu doorka roolan warkii aan idin hayana waxaa ka mid ah abwaa yuusuf shaacir oo ka mid ah abwaanada reer soomaaliland ayaa ka hadlay xadhigga xukuumaddu ay kula kacday abwaano dhowra oo uu sheegay xukuumadda soomaalilandna waxay ku dhawaaqday inay soo celisay wada shaqayntii ay la lahayd hay-adda wanaag barista iyo xumaan reebidda ee soomaalilan cisbitaalka manhal ee ku yaalla magaalada burcana waxa uu soo kordhiyey dhakhaatiir cusub oo adeegyo caafimaad oo kala duwan ka qaban doona cisbitaalka manhal madaxweynaha waddanka maraykanka maser donald trumpna waxa uu sheegay in aanu wax xidhiidha la samaynin madaxda waddanka ruushka daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roonle balse inta aynaanu gelin qodobadaasi iyo kuwo kale u faahfaahsan marka hore aan ku yar nasanno qadar dhinaca adeegga bulshada ah